farxasha intan farxalka la gaarin horta dooxa hal leego wax yaala hal leego wadayaal hadda waxaan ku suganay bartamaha dooxa weyn ee magaalada Hargeysa inkaasi oo looga codsi qabo in cudurro ka dilaacaan marka loo eego biyaha qashinka iyo waxyaabaha naftu kala haysanaysa yaala indhahaagu waa ay diidiyaan marka soo gasho goobtan isla markaasina waa aad ka calooliyoonaysaa inaad ku sii nagaato dadweynaha ku ganacsada fooqa jajabka ee magaalada Hargeysa iyo bulshada ku xeeran waaxiga xarun ganacsiyeedka jajabka ayaa si isku mid ugu hadlay dayaca bullaacadaha wasakhaysan iyo qashinka buux dhaafiyay goobahooda ganacsiga iyo dooxa oo wax badan ka duragsanayn iyadoo laga cabsi qabo inuu xanuun ka dilaacsan oo aanu wax ka weydiinay ayaa noo sheegay inaysan ahayn markii koowaad ay warbaahinta la hadlaan iyagoo sheegay inay marar kala duwan ay la hadleen warbaahinta oo baaqay u dirsadeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka gaabisay balse aanay u soo jawaabin ma iyo 2008 baan bartaa imi intaas sidaas ah maana wax ka sii dhacaan mooyo xashiishaas ku sii kordhay mooyo maana wax ka soo dhacayaan maana arag dadweynaha ku ganacsada aagan isla markaasina ku dhaqanin dowladda wax cabashaan marna ma muujiyay in badan baan loo muujin aan u sheegnay dhaga uma leh qof bari kale ma jirto halka imika xanuunada waddan ka jira iyo nadaafad darrada meesha ka dhacday ayaanu ka hadlaynaa dowladda hoose ma jirto dowladda dhexeyo madaxweynaha waxaan leenahay taana laga soo gaaro meeshan xanuunaa ka dilaacaye bal waxaa meesha ku yaala bala biyaha dooxa cid ilaha abuuto cid wax ku soo shubtay mooyaane cid cagafeed waxaa ka marisa mana arag suu jecel uga dhaca meesha marka haddii aan halkan corona virus ka dilaacayba batan bu ka dilaacay jajabka afkiisaba waxaan u aragnaa ilaahay un bay leeyihin ilaahay un bay leeyihin wadiga ka dooxoy biyaa balaashifa usaga dhexyaalo ilaahayyaakuwaxaal dadkan falaxasha la leeyihin meesha balag say taymkooda aragtaan mid abeenkii kont ilaa iyo laacadda shirkaamada xashii wax halkaas halkan umbaa la keena caafimaad daraa laga qaadaya cuduraa laga qaadaya intaan leeyihin dadka aqal aan la xilo masaajidada horta halkan aan ka hadlaano dowladda hoose ayaan leeyahay anigu warbaahinta intaa waa lala hadlayaa dowladda hoose waa lala hadlayaa waxay ka qabato ma jirto cashuur mooyaane ay gurato lacag ay gurato mooyaane waxay ka qabato ma jirto waxay ka qabatay dowladda hoose meeshan cashuurun bay gurata 24 anu booskaasaan haystaa dhiila cashuurun bay ka qaadaa waa tan xashiish ku jirto gaadhiiska rugo bartaa soo istaago ma jarafad ka daraa ma jiribe shaa soo digibe ma jirto waxaan imanka waxaan degay shan sano mid ka qaada ma jarafad macal isku rugo timaada ma jirto wax lagu soo koriyay meesha mooyaane wadigaa ka suule aan ka leeya xashiishkan oo meesha dheeli afarta xaafadood ka imanaya xaafadda 15aad ka imanaya abo halkan mararaqa ku daadinayo halkan dheeli xashiishka waa lagu daadiya lamana nadaafadeeyo bariishkiina de waa taasoo waa wada xashiish baa lagaga dhigay meeshii la dhisay ya marka waxaan leeyahay dowladda hoose inay meeshan nadaafadaysan doonna ya walaa wallahi nadaafadiisu aad dowlidata wallahi anigu de waxaan inay arday inay maalin walbaon sii mara xaggan marka inay markastoona marayo meeshaan nadaafadeeda wallahi aad baan u karaystaa wallahi aad baan u dhiibsadaa marka ni madaxweyne waxaan ku boorin lahaa meeshan iyo inuu ni wax ka bedelaa waa inuu noqotaa ya
شركه او قابل سندي فينتا يقشن كغرستا عاصمتا اي تفسن يدولد هوسي او انو دنكودا اسكو ديني انا واخ كويدينو اياني نو سوره غرين صور قاده سرسدان احمد وعيس يا حمص موسى عبد حمص دلحه تلفيشه كمدح بنان اي ستار تي في مجالد هرجيسه.